kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka oo alaaba noga barateen aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay youtube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax qabsaday gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo maanta ka dhacay magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland nooca qaraxaasi khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo inta qofood ee ku dhimatay ayaanu idin soo gudbin doonaa guddiga xallinta khilaafaadka oo jawaab ka bixiyey warkii ka soo baxay mucaaradka iskana difaacay eedeymaha loo soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane cabdirashiid cali sharmaarke oo maanta dalka dib ugu soo laabtay iyo midowda musharaxiinta oo muqdisho ku soo dhoweeyey haddaba waa maxay ujeedka safarka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa t p l f qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno aynu ku horeynee daawadayaal faahfaahina ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada kismaayo kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso waxaana uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah oo marayay deegaanka buule xaaji ee gobolka jubbada hoose ugu yaraan afar qofood oo dhallinyaro ah kana mid ahaa dadkii la socday gaariga ayaa ku dhintay qaraxa halka ay ku dhaawacmeen tiro kale sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka gebi ahaanba baabuurka uu qaraxa qabsaday ayaa ku burburay goobta waxaana la sheegay in dadkii la socday ay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah oo biyo u doonayay xoolahooda wakhtigaasi sidoo kale waxaa gurmad u fidiyey dadka ay waxyeellada soo gaartay shacabka deegaanka oo goobta ka soo qaaday meydadka dhallinyarada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxaasi ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa jubbaland ay ka bixiyeen qaraxaasi ay waxyeellada ka soo gaartay dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ahaa weerarka qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadaya iyadoo oo saaka aroortii hore ciidamada danab ay gudaha u galeen buule xaaji halkaasi oo howlgal ay ka sameeyeen kooxda al-shabaab ayaa ku xooggan halkaasi waxaana inta badan ay dhabbaha u galaan ciidamada dowladda iyo kuwa amisom oo ay ku qaadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa dhanka beledweynena wararka naga soo gaarayo waxa ay sheegayaan in xalayto dagaal u dhexeeyey al-shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa amisom uu ka dhacay qayb ka mida magaalada beledweyne ee gobolkaasi dagaalka ayaa ku bilowday weerar loo adeegsaday madaafiic kaasi oo markii dambe isku beddelay isku horimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha ay sababeen dhimashada saddex caruur ah oo isku qoys ahaa iyo dhaawaca labo kale kadib markii uu madaafiic habow ah ugu tegay gurigooda oo ku yaallo xaafadda hantiwadaag oo ka tirsan xaafadaha magaalada beledweyne sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay galbeedka magaalada oo inta badan weeraro ay ku soo qaadaan al-shabaab weli ma jirto wax faahfaahin ah oo ay bixiyeen saraakiisha laamaha ammaanka balse waxaa haatan socdaa baaritaanno dheeraad ah oo ay wadaan ciidamada ammaanka xaaladda ayaa maanta deggan balse dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay weerarkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca caruurta beledweyne oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka gaar ahaan midda xildhibaanada golaha shacabka ee soomaaliya si kastaba kooxda al-shabaab ayaa weli haysataa deegaano ku yaalla gobolka hiiraan waxaana ugu yaallaa xarumo muhiim ah sida saldhigyo ciidan iyo weliba maxkamado ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane cabdirashiid cali sharmaarke ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kadib sannado dhowr ah oo uu ka maqnaa waddanka cumar cabdirashiid oo 4 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare balse dibadjoog ahaa ayaa sheegay in uu yimid sidii uu uga qayb noqon lahaa doorashada sidoo kale waxa uu si xooggan u dhaliilay qaabka ay haatan wax ku socdaan isagoo xusay in uu dalka u baahan yahay samatabixin sida uu hadalka u dhigay
dalka xaalad qatar ah ayuu ku sugan yahay awooddii waxa loo gacangeliyay maamulada iyo dadka doorashada ku howlan samata bixin ayuuna u baahan yahay dalka ayuu yiri Cabdirashiid dhinaca kale mar wax laga weydiiyey maqnaashihiisa dalka isagoo ahaa senator aan xaadirin fadhiyadii aqalka sare ayaa waxa uu tilmaamay in golahaasi hore loo curyaamiyey isla markaasina imaatinkiisa maanta uu ku soo aaday xilligii ku habboonayd oo misna xasaasi ah imaatinkayga waa markii ugu habboonayd ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xubnaha golaha midowga musharaxiinta uu horkacayay afayeenka golaha midowga musharaxiinta daahir maxamuud geelle sharmaarke oo si weyn u dhaleeceeyey marar kala duwan dowladda uu hoggaamiyo farmaajo ayaa la filayaa inuu si toosa ugu biiro loolanka socda ee doorashooyinka waxaana imaatinkiisa uu ku soo aadayaa xilli uu muran xooggan ka taagan yahay qaabkii ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمتي وقوم أحد أعلني مرشحين مدوك مرشحين داهر الشريف حسن دمان حلوان ندا حلق يسوده وي ورون دي مدى المغناء وقتي كنتي إسكا حساسي نوروك جلا وحان حلق دي أؤمت وقتي وضعي هذا المرأة حالة تتاقم markii hore sadex doorashada iyo midiga mushadxiinta iyo ku beed baan sidahay la xaladii oo hadda wax taagan tahay iska akiran ee runtii waxa hadda socdaa waxa salka ku haya khaladaadkeeda waa habraaci agust dalka halka heshiiska lagu gaaray sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur markasta wixii la qoray ama la sameynayo sida waxa la badbaadiyaa dadka oo wax laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda uu gacanta ugu jiro waxa muddaasi habraacii hadda agoost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku takalfali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada dad badan waa ka aamuseen oo waxaan maleynaa waxay sii raadeen waxbay xeerin doonaan laakiin haddee dadkii markii hore waa habraac cas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd runtii deeqooda tashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha allah waxaan rajaynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado waxa hadda socdaa waa arrin maaragta xoogaa khatara waan rajaynayaa haddaa maskaxdeenna iyo caqdigeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadku dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo marka insha allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan qoreysiga bixin doonaa marka waa mahadsantii idinkana sadawinta muddo ayaa dalka ka maqneyd dib ayaa laga soo noqotay maxay tahay ujeedada rasmiga aad xamar u timid de waa ku sheegay waxaan ku yiri hadda wadciga xaaladda taagan oo xaalad dalku de meel khatar maraya doorasha lagu heshiiyey habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha waxa haddaan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna sida wax ku socdaan ama degdeg dadku waa ka dhamaan doonaa ama wixii soo baxa la diidi doonaa marka intaa halkaas la gaarin waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya dowladaha dowlad goboleed ha ahaadaan dowladda dhexe ahaato musharaxiinta ahaadaan waa in inta laisku yimaada caqal la isu geeyo wax un cadaalada dadku qanci karaa la keeno marka sababahaas ay ahayeen soo waa dhalisan tahay qaabka ay wax socdaan waa aad iyo aad waa dhalisanahay waana ka hadlay waana habraac ee markii horeta lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarafali karo marka dee markii hore waxaa la siiyey dadku dadkaasaa wax xeerin doonee ha loo kaadiyo laakiin dee waxaa muddaa hadda si wax socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado berito aanan maaragtay waxaa soo baxa dadku wada ogolaan noomuna fiicin dal hadda socdaan nahay muddo meel badan meel fog wax laga keenay inaan hadda wixii aan taagan nahay ha laisku qabsado waxa soo baxaa kuma qanacsanin ma ahayn waqtigeeda runtii marka waxaan isleeyahay haddii aan isu tagno aan insha allah caqal isku geyno wax un wala helaya xalaa ra-iisul wasaare cumar muddo ayaa dalka maqnayd adagoo ahaa senator ka tirsan aqalka sare ilaa waqtiga uu ka dhammaadayna dibadjoog ayaad ahayd dalka dib ugu soo noqotay waxaad dhaliileysaa siday wax u socdaan maxaad isbeddelkaad hadda ka dhawaajinayso aad ugu qayb qaadan weysay
وقتیگر جگه کوفه دیجیه اقل کسر نیو دی اقل کسر وقتو لدیلی سوما اقل سلام وجودن انتی مدت و حالا شقی اینو شقی سوما مرکز ده فرقی فول مرا قدم وقتی اقل کسر دنبا و مدت این لعوریامی و مدت لعوریان سنا مرکز تاس هد متعجن لکه هد و حتیان تا وقتی دی مرکز دور دو وقتی یاد جدی هد وقتی مجدو دور دو و هی کوفه دیده و اقلانش هدت کن حديدي أقولان شحنا وحن سلو أقولنا أن وإنا مل صحي وح صحة كشقيين أمرك حد إماتن كي وحن سليه إني أمرك وها بون التحي ورنتي أن سليه حدان سلطان وح سكوجين إن حل هلكرا إنكو كترنا مو وحن نقدن تا إن سياسي ودن كفريستو حلك كشقيه مسه ميد بدل دون كوكو بيراد نقدن أدو كلاسار لوداس واسكوجين قیبی دنبه ورکه نا ایانوسو گرنه داودیال امین کنن گودیگه قابل سن حلین تخلافات که دورشو این که ددبن احر فدرال ایاسو ساری ور صحافدهت که دن ارمه دورشو این که گارهان عبشو این که تاگن ای ایدیمه کهی مید حمنه گلها میدوگ مشرحین تا گودیگه ایادیب اسو بندگی شروده دورشده ایل دجیهی گارهان عبشو این که کواسی اصل دیگ لوگر دیگه هشیسی دی هوری لوگ گاره ای ایو قدبه دی کسو بحی شرارکی کل دوونا ای ایشین گلها وده تشیگه قران که گودیگه او جوابه یه حمنه معارد که ایشا عکا دیگه این ای حق اولیهین فکر دوده بلسل لو بهن یهی دعوده هوده لمرسین ایو رباهین تبدل کهید سر رسمیه لو گرسیو گودیگه حلین ایو خلافات که دورشو این که ددبن قرال که ایو وحالگو یری گودیگه حلین تا خلافات که دورشده ایسگو تیح گلین ایو این موادنین تو ای حق اولیهین این ای فکر دو هوده سی حر اه او عبیر کران ورباهین تا نوعیه دیده کل دوون هادانا گودیگه اما گرو سنو عبشو این که ورباهین تو کلیه این لمرسیو بلسه وحای دون ایان این دعوده رسمی اه ایگه لو سو گود بیو سدو کل گودیگه ایا شیگه این الائی هده ایسو گارین کلیه لب دعوو او لحریرتو دورشو این که حلیوانه دا گلاه شعب که دوان لقبتی اسلامر کاسینا او گودیگا امرای حال بگیه دی عالمیگا ای دورشو این که گودیگا ایاسو دو کلی کدل بدای حبناها گلاه میدوگا مشرحین تا معارد که این ای کنان عدیما موجنا یا حدی گودیگا او اسهر تاگی دعوذو لسو گرسیی ارنتان ای دبا سعوتا دود ادک اولی کتاگن سیده ای کو بلاودین دورشو این که گلاه شعب که او لغو ایده یه این ای بوبی سو کوح دا فردی دو ویلا سومالیا. او گودن باین تینا داوده یال دولد دا ایتو بیا یا شکتین عیدما دا ایده ایدی بولو وریگین. مگاله دا تاریخی گا احی لیره دو لالبیلا او ای گعان تکو هایین. فلاگه دا تگری ای تی پی ال اف قبسشه دا مگاله دا سی ای قبسدین عیدما دا دولد دا ایا نقو نیسا. گوشی او گودن بیسی ای دولد دا ای شکتو تن ای مرکی تدباد کی هوره. او رئیس الوزاره آبی احمد او بحی فریمه هوره ای دگال که. سی او هوگامیه هولگل که عیدما دا جبهه دا تگری ای تی پی ال اف ایا شکتی این حیلت اهان ای که بحین میلک گار اه. مگاله دا ای قبسدین عیدما دا دولد دا ایتو بیا ایا نا عان کو اه. کنیسه ده دگحان تا گدو هودا لگر دسی. وحانا بشی اوگوستو لوریکتی فلاگه دا تی پی ال اف علاد دا ایا که بلابطی وقوی گو گبل که تگری وحانا ای مرکی دنبه کو فافتی. قیبه کله او کترسن ایتو بیا اید او کوح دا تی پی ال اف ایسکو دایدهی. این ای دولان که دا کو قبسطو مگاله دا دیس ابابا او کنفورتا کگا بیگن گوبل کتگری ایو حدود دا دل که جبوتی ایدن که بری. تاسی او مهیمو اح مرین که ساد که گودهان ایتو بیا او آنلاین بد. این تاس اینا کسو گبگبین اینا داودیال موقال که ادکو داونیسین وررکی او گودن بیای سومالیا ای عالم که تن ایا این تانو دی بگو کل می دونم موقع لکله وحنو ایمین که ایدین که گتگی ناسی داس ایو نبد گلیو.